my brother moha his wife has kisa jiliya has kisa oo quruxda badneed waatana maanta waxaan ag fadhiyaa iida waaye enjoy ana waaye I'm saying to you I'm sitting with today my sister-in-law or my brother's wife jiliya is that right yes I'm jiliya mashaallah alhamdulillah First, I say hi, assalamu alaikum, please. My head's cut. Look. Smile, huh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa idin wa salaam alayka dhammaan akhyaarta meesha ku jirto iyo kuwa aan ku jirinba meel walba aad joogtiin nac walba aad tihiin waxaan idin leenahay it is afternoon or it is night. Hi, I'm Jiliya. Yes, Mrs. Jiliya. It is afternoon or night? Now. Afternoon. Yes, galabnimo wanaagsan. We Somali say afternoon galab wanaagsan. Say galab wanaagsan. Sorry? Galab wanaagsan. Galab wanaagsan. Galab. Galab wanaagsan. Wanaagsan. Means good afternoon. Good afternoon. Yeah, in Melayu. I'm Melayu. No, in Melayu what? Good afternoon. Selamat petang. Selamat bentan. Selamat? Selamat petang. Yes, selamat bentan. Good afternoon. Galapun accent. Three languages. Masya Allah, tabarakallah. Ugu dambenti mantu waxaan soo qabtay my brother Moha, his wife, has kisa. Jiliya has kisa oo quruxda badneed waatana maanta waxaan ag fadhiyaa iida waaye enjoy ana waaye I'm saying to you I'm sitting with today my sister-in-law or my brother's wife Jiliya is that right yes I'm Jiliya mashallah alhamdulillah are you muslim yes I'm muslim mashallah alhamdulillah ana muslima wadanahay waa ku faraxsanahay Jiliya wallahi waxay igu qaadatay waqti fara badan ina yani halkan soo fariisiyo isla fariisana oo enjoy wada sameeyno cuz maxay leedahay inta badan ayda she is mashquul waaye asigana moohana waa ogtahay wuu diiday wuu i qarinay waqti walba zibniya si digay laakiin finally alxamdulillah waxaan ku soo qasbay dadkaasi mooha oo sheegaya in haaskiisa uu qof kale guursaday in haaskiisa aysan bajirin oo inkiray ayaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo in haaskiisa tahay so jiliya welcome to the program first Welcome. MashaAllah. Thank you, Jiliya. So I want you to ask you one question. Yeah. Is Moha is your husband or not? Yes, my husband. MashaAllah. Alhamdulillah. Okay, thank you. Wa makhluisi gada haski wa hawaye Moha. Okay, Jiliya. I want to ask you another question. Yeah. Where did you meet him? He met me in mall. And then? Then... He asked me my number. He talked to me all the night. Yes, mashallah, tabarakallah. In Greek, it is very difficult to say in English because she is Melayu. Can you say that in a Melayu? Yes, I'm Malay. No, just to say, he took to me his number like that. Just to say in Melayu, he took me my number. He Melayu. Melayu. He Melayu, that... What? Melayu language say, he took me my number. He took me my number. Melayu. In Melayu. Melayu in Melayu. Yes. My in Melayu. Language Melayu. Talk in Melayu. I'm talk Melayu? Yes. Talk he, what? He took my number. Just say. Saya ambil dia punya number. Ah. Again. Saya ambil dia punya number. Masya Allah, saya nama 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 aitere. Nombor kas UID way. Masya Allah, tabarakallah. Marka walalo gabadan quruxda badan ayaa haystaa maaw maxaku kalifaya in ay yani qof kale aaradisid gabadh kale ameel haska doonto. Fiiri, look how she beautiful is it. I'm saying to him, why you looking another girl is while you have a beautiful girl like this. I'm talking to Moha. Right? You beautiful girl, right? Yes. Yes. In Malayu, what do you say in beautiful? Cantik. Cantik. You are beautiful, say in Malayu. Takkan. What do you say in Malayu, you are beautiful? Cantik? Saya cantik. Saya cantik. Saya cantik. You are so beautiful. Yes. Gabar khurux badan waay. Wallahi kabitaan maa. Sheekadan hadii adiga meel saari weysid. Ama qoftan aa ishan weysid. Run ahaanti meeshaana wax walba kuugu sheegaa. Habadan waan ka qaadanaa. Waana ka xaraasha aan ku dhahay. Enjoy ana ka dhigaa. I'm warning to him.
I'm saying if you don't keep this beautiful lady, I will take it from you. No, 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 don't take it. Why? Because you love him. Yes. Hey, Dana. Marka masha Allah tabarakallah hadwa wad ujedi idinka waxa isdhahaysan enjoy waxyaalaha oo wada waa pranki. This is not pranki, this is real. Finally ilaahay ma hadla oo yaani gacanteeda soo galiye jeeliya. I am very glad to meet you today and meet my people today. You are happy too, right? Yes. Masha Allah, aadan ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo boqoradii maca ama kabitaana muha ama kabitaan waa iga soo fakatay. Ballani axadi waa gabadhan hadda ceshan weysatay ama ilaalin jan weysay, waan ka xadaa waana ka dardaraa. Been ma kuu sheegay maxaa yeelay enjoy waaye waaye gabar kale aa u raadinay. He is saying I will marry an girl girl. Will you accept to him? No. Yes, waa diidantahay gabar kale aa guursan kartid maana because she love you. Why you love Muha? Because he's Muslim, beautiful, honest, funny guy. Masha Allah, enjoy life. Ashabtu waxay idin leeyahay waa arintaas been awuur. Waxa jira ma ahan war wejigayga fiiri in aroos mu okaya fitnadaasi waxa awuureen dadkaas horta tiimka awuureen tiim inkastoo awuureen ninka la dhahay enjoy jeneralkiisa asigaa ku jiray. Waa wax khaldan soo maahaniyo. Nin meel ku mashquulsa ana maalintii shaqa aado habeenkii gurigiisa imaado oo iska jiifo anigani yaawye riimadnaki u darteen rino nin la dhahay enjoy inaan ka dacwoodo xaqan u leeyahay bikaas maxaa yeelay usaa jinaalkiis la soo geliyey hadduu iimaan iyo ruul ahayn asigu waay asaa u weyn afartaas qofood ama saddexdaas qofood oo macnaha beenta idin sheegeen mana ka helay kulligood gacantaan ku soo dhigaa anigoo ah waa iga soo fakati anigoo ah moha dadkaas aniga ma yeelayo anigu waa kasaasi dadka lagu sirgaaro enjoy ninka la dhahay gacantaan ku soo dhigaa asoo dhahay waa arrintaas been awuuran intaan soo fadhiisana enjoy kama yeelayo sidoo anigu beer awuurna arrintaas doodaan ka qabaa inkastoo dood dheerna aan ka qabin kama yeelayo enjoy adaa waxla anmaa naagii u diray enjoya anmaa gabar u diray enjoya war hadii gabari u digaysay gabar soomaali maxay u diri weysayn walaa gacnaan gamaa walaa goosan jibiyaa hadii shakla marda baad ii keenteen iga dhaafaya haddaan mashquulsanahayne ma ahan in laga been awuurto haddaan mar dambe iga been awuurtiina enjoy iyo iinkoo dhan dhammaantiina xabsi ayaa idinku wada shubaa xabsi daa inaad naqanaysiin ganaaxna waa idinka qaadaa xabsiga labadeena cidda la geyn karayaa waaye fiiri de surwaalkeyga maxaa waaye tuuto waaye fanaanadayda fiiri waa tuuto shaarkeyga fiiri waa tuuto ama real soldier wariyaa askariyaan ahay haddii aanan adiga ku xaraashin nasiib ayaa leedahay dib dambana ha soo hadlin maxaa yeelay waa xaqiiqo waa ogahay sababta kaasoo hadal siinayso naaga badanaa rabtaa I love you naag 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 aad tahay tim enjoynan waa labada ogyahay I love you naag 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 waay naagtaas maleeshiyaanta ayaa rabtaa inaad khayaantid waxaa rabtaa dadka soomaaliya inaysan ogaanino gabar kale soomaaliyeedna inaad guursatid laakiini hadda waxaa ogaanaysaa enjoy wuxuu galo iyo wuxuu gudaa ogaanay waxaa igu balanee gabadha dumaashadeyda ah inaan halkan soo fariisiyo dadkana aan tuso aan u sheego wax walba aa videos aa kusoo hadashayna oo luqadana inaan ayada u fasiro saasuu ku dhahay inaan dhaho ka waranba taasaana balan ah haddaan samey waa enjoy maba ihiba aniga maasha allah tabaarakallah muuqaalkan intaana kusoo gabgabaynayna jise we are concluding the video we end up the video maasha allah tabaarakallah waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmayna waxaa idinka tegaynaa bashbash iyo barwaaqi caafimaad insha allah bye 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 bye.